ayadoo haaran la raadinayo xasan asaga aniga soo wacay gurigiisa anoo jiifo galab jumca waxa uu dhahay ninka haarida la raadinayo maba wataba saarfo wataa wada aan maran lahayn meesha mu furmi rabta cabar ma taagnaada ama iska wareegsada anaan ku dhahan rabo soo dhawada daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub waa raggii arxalnaagooyaasha ahaa ee booliista ahaa ee la xukumay ee u watay taliya qooje oo mar kale sharaxaya qaabka ay u dileen ilaahay ha u naxariistee ganacsade abubakar wuxuu ka sheekaynayaa qaabka ay u dileen inta ay raadinayeen meesha ay ku heleen iyo qaabka ay u dileen waxyaala fara badan isla mareen ayay ka sheekaynayaan raggaas wuxuu ballahaa raggan saaxiib abubakar raggan iyo taliyahan qooje saaxiib buu la ahaa wayna isyaqaaneen marka xitaa wicitaan badan oo ay soo mareen iyo meelo ay isla mareen xitaa meelo qarax ka dhacay ay dhaafiyeen waxaasoo dhan asaga ayaa sharixi doone mar kale bal si fiican codkiisa ila dhegeyso kabacdi waxaa ka dambeeyey ninkii xasanka insaanka lagu dara saahan lagu dara asaga laftiisa la yiraahdo wax ka raadi xataa ninkaas wadadaas oo maraayo iyo wadooyinka uu ku marmar ka raadi xasan wuu waayey ninkii meelo warda galab ilaa markas gaari waxaan raadinaynaa annaga sida uu taliyaha talimaanta u haystay oo dadka u dirdiraayo bareemiga gaari bareemiga ha wataa warinka warka ma dhehena bareemiga ma dhehena waxa uu yiri haariya wataa cadaan ah oo wataa ayadoo haari la raadinayo xasan asaga aniga soo wacay gurigiisa anoo jiifo galab jumca waxa uu dhahay ninka haarida la raadinayo maba wataba saarufo wataa yaa kuu sheegan dhaadi shaleema cabdiwaaye lagtida maqaayada asagoo waa ka ii sheegaya meel cabitaan asagoo cabitaanka cabaya aan arkay gaari saaruf ah wataa saas miya ah taarikadiisa ma hayd ahaan dhaa maya qosla qosla ma u sheegtay aan dhaa uma sheeginoona adaan kuma sheeg anigana waxba uma sheegina maalinka dambe sabtiga ahayd aan waxu sheega waxaan yidhi war gaari saaruf hagag wuxuu ka sheekaynayaa qaabka ay ninka u dileen horta wuxuu dhahay marka hore ninka aan daydaynay gaari waxaa loo malaynayay inuu wato haari ah inuu wato marka nin xasan la dhahay ayaa ninkii soo arkay wuxuuna ku soo arkay shaleemada cabdiwaayeel agteeda ayuu ku arkay gaadhigoo marhay taliyihii buu soo wacay taliya ninka waan arkay war ma la socotaa midkan hadda hadli naftigiisaa loo sheegay marka midkana taliyaha wacay marka wuxuu dhahay taliye gaadhiga ninka u wateen daydayna haari aan leenahay saaruf buu wataa oo yaa arkay xasan baa arkay haye xasan baa arkay wuxuu dhahay shaleemada cabdiwaayeel agteeda ayaan ku arkay ninkan asaga oo maraya haye marka maalinka dambe iyadoo sidii la taagan yahay dilaagii wuxuu soo wacay weynaa ee nimanka watay taliya qoslaaye uu soo wacay asagii taliya qoslaaye iyo ninkan waa saaxiibo waa nin uu shaxaado waa ninay sheesh wadaag yihiin waa ninay weligoodba wax ay wada cuni jireen marka wuxuu soo wacay taliya qoslaaye taliya marka taliyihii telefoonka kamuunsa qabanin haddanana maalin kale yuu soo wacay markaas ku dhahay taliye waa nin la dayday oo la rabaa in la cuno asagiina saaxiibuhu iskala dhigay ugu soo wacanayasha wuxuu rabaa in ay dhaafiyaan meelayowa oo ka shakiya ama kontaroolada markaasu wuxuu yidhi taliye ayaan dhawid aniga wixii kusoo wacayay war anigana mashquul baan ahaayo waxaan taagnaa buu yidhi luuqii luuqi soos ee qaraxu uu ka dhacay luuqaasaan ku jira taliye waxaan rabay in aad imaariso oo aad i dhaafiso leeyi marka wuxuu yidhi anigana meelahaasan ku jiro waan mashquulsanaa hadda maxaan kaa caawiya bal adi fiiri ragga say isku yaqaanaan markaasuu yidhi waxba haddana waa la joogay laba maalmoodii kabacdi ninka waa la irdhatirhaya yuu haddanana soo wacay mar kale taliya ma fiican tahay xaaladda ka waran waan fiicanahay hay marka waxaan taaganahay controlka x control baan taaganahay marka halkaas laygu yara dhagay inaad dhaafisaan rabay aminkii buu dhahay buu yidhi soo kac sha waa nin la daydayn la rabay in qoorta la gooye gaadhigii baan soo raacnay waan soo kacnay markii aan gaadhigiisii aan ku soo baxnay yuu dhahay bay halkan istaaga taliyuhu ninka yarkaa ganacsigaana weli uuna arkin abubakar waan ka degnay gaadhigii agtiisa meelihii baan istaagnay wuu degay si sir abuu oga qaaday marka taarikadii iyo dhab wuxuu kaga dhuftay marka uu sawirta sifuu hadha wadooyinka uu galo oo loogu raadiyo loogu aqoonso taarikadii gaadhidu sawirtay marka wuxuu dhahay taarikad markuu galo gaadhigii wuu utegay taagnaadu anagana dhahay horey buu u galay gaadhigii wuu dhex galay wuu utegay ninkii buu salaamay gaadhiga isla galeen way sheekaysteen okay wuu kasoo degay wiilasha x control taagnaa yuu imaada wuxuu yidhi war wiilkan iisii daaya waa yahay dhan socodha taliyahada raac way sii daayeen wuxuu waan sada raacana shalalalalab
اللهم استعان على ما سمع حيلة ميو دحي حيلة بني سمي ودح ماشي ما قاعد يقول يوم ما قال بحيلة بني سمي الله دهو مركا ان اسلام مرينو يعني هدنا قبا احنا بي اسكر كلي اوتوبان مركا سو دحي ويري ميدن ايدنا ما كو دافيا ما قال الله مركا سو وحو يري ما يمدن يلان قرابنا كو جيري اون لا الله ياي اسكا سوتلي حلي جواز اسكا سونوي نين كان شو وا نين با ودكسي وحوي بيه لو شبي او دبك لا ساري أول ربع هالشين كي ينقص سرود وانين لربع إن لا جرجر ولا قشرة أو ضمبين هل كبير دافين كد من وجه رصدين وكل اللي ماشي يكود دلين وبيكود دلين وقاب كي مركب وحوش الرح يا عيني كان كود دلين ماشي أو تجين قاب كأي قصة قبتين وحاس شرح يا ولقى ما أرك الجفتي ناف أريا أو مال تين تسوق ولا تي ولا صاق تي قرط أنت لقى حدا لربع برين القرآن وأخرسته أما هولو قلت الله ربع إلا قرآن مالك حرد نين كان حل هيبا تليا باس كان صاحب كلا الله الله هيبا شو حوي وانن سارب ميسكا اول ربا ان لقش او دمبينتن واكو سي قادي واكو عيلك كوريدي روح ارحن درنا صاحب تليا ما يسافيرنن او المادر نما ما يسافيرنن او اهل يا قرب ما يسافيرنن وح اي او فيرنن كامل وايو وورابه بحال كلا دروغا ورابه بحال كلا دو حدي اد كورساتو مالك أود من سو حال ليري ما عرف اسمه سو أجوه هذا مرك أبحثه ورابه هذا أو بحثه ده ورابه مرة بحثه حل جاية ده عندك أصبح حاله وقالين وحلاج السين هي لجوس كوري مرك ورابه نك وكرن هي صاحب الله وشحات سينجري وحبو سينجري ولا هذا الجري نك كم بأرحم بو نك أدوك سو حلا وانا ده اللي يرد اسكو أيني تهينه هذا ماله الدولة ده يا ماله لو يرد بابه هو عضاء صوره قاله وحياخذ نك أنا وابن الرب شو نك أنا وحنا معقولني نينك جوجا محقق لها نينك إمارات كجوج يقص فصح ورت لما كان نينك ويدنا لعون حارسه وونر دنتي داو ضيال هذانا أيجي الجساء من جساء العمل بحث وحن حنيين تير كيساريين وأنا اللي توجن دونا مجرمين تاس لكن وحن عصر إن دوله دو نينك لما كان أصلا قص فصحي إمارات كعرب تجوجا لقوم عابو لغو مغعابو نيكا لغو مغعابو ليبان نيكا ليبان لغو مغعابو إمارات عرب تجوغة هال الرادية نيكا وإن لسوغبتو حدا صوماليا يوغادا نيكا وإن لسوغبتو نيكا سوى الدنبيلي أساقا نيمان كان نقصو ديري ديلكو وحكو لجرة وإنو الدنبي غلقة أو بكر وإني انتر بولكا أدونكو رموكشقايا أما هديك هلا إمارات عرب تجوغة إن لله الله نيكا مغي عسي سور كيسي حافظو دلين لسوغادا الله ديرو نيكا لسوغبتو diyaarada la soo saaro loo soo cangel asagoo jeebaysan oo inuu ka soo daga garoonka aadan cabdi ninkaas dawadayaal waa in la soo qabto marka waxan cadaw bay ahaayeen ehel iyo walaal nima maysa garanin qaraabo maysa garanin arxan maysa garanin waxay ahaayeen ee kawaan layaal oo ka kawaan taga oo qalqasha dadka Soomaaliyeed nimanka waanto cunay ahaayeen marka ma ay safiirinin wiilka saaxiibka la ma ay safiirinin wiilka cuntada ka bixinay ma ay safiirinin wiilka shaxad ka siinay ma ay safiirinin ninka walaalkooda la socday only kaliya ninka nimanka inay qabtaan ay lacag badan ka qaateen ayna dilan waayo qof si sabab haddu ku yaqaan horta ma baxsanays qof aan ku aqoon hada tuugada hadday baal ku qabato oo tuugada ay ku garanayso kowbay kaasi way ku dili laakiin si aaday tuugada ay ku garanayn walaga yaaba inaad dadbad marka inay tuuga ahayn marka waxa weeyo ay kamaalayaal ahayn oo dadka qalqalinay ninka way aqoon saaxiib bayna lahayn waxa ay hadan siidayna si kale lagu saay mal waa in la cunu maanka laakiin ayaga maanta miiska saaran jawaabteedina way arki doonaan laakiin waxaan leenahay dambiilaha kale ee weyn ee liiban ee nimanka ninka ku soo daray ee markii hore isku dhaceen ee ninka kale ay ceeshwadaaga ay wada ahayn ninka dawladdu waa inay soo qabato dawdiyal muqaalka inoo sheer garaya muqaalka kale ayaa xiga oo aan kaga hadlayno taliya qoslaye oo baaritaan lagu sameeyay sirab badan faafiyay يا مقال كان كحيقه أصاصا